dowladda Iiraan ayaa ka bilowday dhoolatus xuduudka u dhaxeeya iyaga iyo Asarbijaan xilli uu madaxweynaha Asarbijaan maalmo ka hor uu dowladda Iiraan ugu baaqay inay joojiso dhoolatusyada ay ku tala jirto inay halkaasi ka bilowdo. Dhoolatuska ayaa waxa ka qayb qaadanaya ciidamada ku hubeysan kaarayaasha, madaafiicda, diyaaradaha aan duuliyuhu wadin iyo sidoo kale ciidamada cirka oo halka sare ka taageeraya isticmaalaya diyaaradaha helicopterka. balse madaxweynaha Asarbijaan ayaa dowladda Iiraan u sheegay maalmo ka hor inay joojiso dhoolatuska ay doonaysay inay ka samayso meel u dhow xuduudka Iiraan iyo Asarbijaan ay wadaagaan, isagoo sheegay in aanay arrintaasi ahayn arrin loo baahan yahay xilligan in la joogo oo ay caqabad ku keeni karto xiriirka u dhaxeeya labada dowladood. laakiin jawaabta Iiraan ayaa ahayd in ay sheegtay in aanay Iiraan doonaynin inay cid wax soo gaarsiiso, balse dhoolatuskani uu yahay go'aan qarannimo taasi oo ku dhisan madaxbannaanida qarannimada Iiraan, isla mar ahaantaasina la joojinaynin dhoolatuskaasi. waxa kale oo Iiraan intaasi ku dartay in aanay Iiraan yaraysan doonin dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan oo ay sameynayso dowladda Israa'iil. dhoolatuskanina uu yahay mid loogu saldhigayo diyaargarowga ciidamada dhulka ee dalka Iiraan oo ay u diyaargaroobayaan weerar kasta oo kaga yimaada cadawga Iiraan, sida lagu sheegay warbixinta Iiraan kaga jawaabaysay hadalka Ilhaan Caleef oo ah madaxweynaha dalka Asarbijaan. balse Iiraan ayaa wajahaysay toddobaadyadii u dambeeyay eedeymo kala duwan iyadoo Asarbijaan hore ugu eedeysay inay dowladda Iiraan taageertay ciidamadii Armenia ee Asarbijaan sanadkii hore ka qabsatay gobolkii lagu muransanaa ee Nagorno-Karabakh qaybo ka mid ah. waxaana ay dowladda Asarbijaan sheegtay in Iiraan taageeraysay dalka ka soo horjeeda ee Armenia, balse waxa laga cabsi qabaa haddii ay dhoolatusyadani sii socdaan inay isku dhici karaan labada dowladood. Iiraan ayaan sheegin xilliga uu dhammaanay dhoolatuskani, balse ilaa hadda waxa sidii loogu talagalay u socda dhoolatuska Iiraan ay qorshaysay inay ka samayso halkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan ciidamada dhulka oo ay xagga sare ka taageerayaan ciidamada cirka ee dalkaasi.